وزارت أريمها دبدا سوماليا أيا سو بندكتي سياسة قرن قرب جوكتا سوماليات برامج كان أيا سعودي مدى سنة دي برا وحانا مناسبة لغو سو بندقاي لغو قبتي مقالة مقدشو مناسبة ده أيا وحا كسو قيب غلي مسؤولين تا وزارت أريمها دبدا سوماليا وزيرو هوري حلبانو قرب جوك مسؤولي كسعتي دولت قبلة ديدا إيو مرتي شرف كلاب ليلة قعمة ديرة وكاتي سن وزارة داري مهد دي بدها يا مدى شكور آخر سي سياسة دا قرن يقرب جوكتا Data Information System كا دي أسبر ما دينا البحانا يا نيجيرا يا خبيرا يا مرين بيا جسنان صوماليا يا كهل دي كربدها كهل دي كربد أولا يا هندي وعوتي نيوكلير كن كيس دي سنة يسودا كيدا وحاوية ردتات كيدي خبرت أولها إن نيوكلير وحكا سميان ومرايكا مدى شوي dadka saliga faaliistay cilmiga asaas ah uu gaaray anaga hadaan marka dadkayno tirka u sanayn ee aan u yaraan meelay marka taasina ay data base ka waxna qadar skill bank wax la ila sameeyo oo aan yarada ayda oo Soomaaliyeed oo rawooda ka wax ka qabtaan in aan helno meel aan kasoo baqan karno dhig karno ama sanadkii noo kaale ama sanadkii bil noo kaale ama zoom wax la isku garan noo kaale waxay u tahay noqoteen ee investment kan saada u balaarno xogeyaha joogtada wasaaradda iyo wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay madasha waxa khasab noqotay dawladda xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda in ay launch kareyso Somali diaspora policy la maanta halkan lagu daafuro taasoo qayb ka qaadan doonto u fududayn doontana in diasporaha Soomaaliya isagoo dadaalaya haddana la jaheeyo oo wadada wanaagsan oo toosan uu u maro dibuudiska dalka wasaaradda fikirka ugu muhiimsan oo ay ka qabtay iyo guud ahaan dawladda ba wuxuu ahaa in la helo hanaan ama hab fudayn kara la isugu heyn kara in dadkii dibadaha aaday laga faa'iideysto aqoontooda laga faa'iideysto kartidooda lagu dhiirigeliyo dalkooda si markaas ay u maalgashtaan aqoontoodana dib ugu soo celiyaan marka qodobka koowaad qorshahan wuxuu dhiirigelin doonaa in aan fursad u helno platform dadkii lagu dhiirigelin kara dibadaha aaday agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Ibrahim Gure ayaa ka hadlay siyaasadda qaran ee qurba joogta waxaan idinka rajaynaynaa in meesha maanta ay joogto ay wasaaraddu iyo madaxdeedu soo gaarsiiyeen laga sii wado oo ay gaarto in golaha wasiirada la mariyo baarlamaanka la mariyo ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu wareegto ku soo saaray sharciga ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ahaydna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Tiktoreza Bouzia Yusuf Haji Aadan ayaa ka hadashay munaasabadda gurba joogta waxa muhiim ah wasaaraddu inay xoog saarto dhowr qodob mid inay horta la diiwaan geliyo mashaariicda keenan oo la diiwaan geliyo dadka jooga oo loo diro saftiru safaaradaha NGO-yada xagga jooga ee shaqeynaya in la ogaado mashaariicda keenan waxa kale oo wasaaraddu samayn kartaa inay kala shaqeyso safaaradaha inay taageeraan dadka siyaasadda raba dadka siyaasadda raba ee localka raba ee ka sare raba wax badan bay Soomaaliya u taraan marka diasporada dalkan waa rujiyeen korbay u qaadeen waxay sa imika u baahan tahay habayntii wasaaradda iyo qurba joogta say isugu xidmi lahaa in turu safaaradda oo safaaradda tayala inta la geeyo iyo dad tayala in maaragtay ay la isku xiro qaar ka mid ah xubnaha qurba joogta oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay siyaasadda qaran ee qurba joogta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta Soomaaliyeed looga baahan yahay in dalka ay maalgashadaan siyaasadan hadda aynu ka shaqeynayna maanta bilowahay waxa ay daboolaysaa firaaqaas ama in qurba joogta maalgashigooda iyo iyagaba lagu soo dhiirigeliyo inay waddanka yimaadaan maalgashadaan ma aha keliya in fiisooyin la siiyo in la siiyo shatiyo laakiin ganacsigoodii iyo maalgelintoodii waxay u baahan tahay damaanad markay dibadda maalgashanayaan walow ay dadkeenni yihiin laakiin bay adi ay ku nool yihiin saameyn bay ku yeelanaysaa sida loo dhaqmo wax badan oo waddanka oleen baa laga yaabaa inay xiriiriyaan sida aawadeedna maalgashigooda ay u duwaan meel kale innaga ka dowlad ahaan waxaa dowladda ka go'an wasaaradduna ay uga qareebaysaa iyo hay-adaha kale oo xuseysaa
قرب تشوكتين إنه دلك مالك الشغان قرانت كي مناسبة ده أي وحال لغوصو بندقي دوت كسابسان سياسة دقارن اي قرب تشوكتا يعقب ده كهر قدبون زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة ده ولسو دك أبكى دهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مرك أدل سو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.